waxaas waa ogaayo sida safar waxa la yiri safar abaaraad soo baxay uu soo wada noqdo oo waxba la taataabanayo gaaladii abaa soo dhaafayna laakiin waxay ahayd wixii uu dawladda dhexeli karto kow horta in meeshaas la geeyo kow waxaan xasuustaa madaxweynaha mar khudbo aan meesha ka akhriyay waxaan markaan islaanay waxaan madaxweyne wixii hore tageena middaan xoogoodaan la sheegay shanta boqol oo milyan oo leer dhulkaasa loogu talagalay toogan adigu ilaali waardiyey ballan aan kaa qaado waa la ilaalina wey waxaan u malaynaya weli gacanta gaalada kama soo bixin malaha boqolkan milyan la sheegayo hadda ugu soo horeyn ba malaynaya ingiriiska wiilkaa hindigaa uu hadda sheegayo ingiriiska marka qodobkaas waxaa kaloo meesha ka maqan dowlad goboleedka aaweyn saddex san afar san nima dhisnaa tuula iska noqdeen meesha jooga wax meesha deegaanadii ay ka qabteen waa yaryihiin siiba kuwan hirshabeella ugu daran meesha anigu aan ka imin meeshaas waa ka hadli doonaa dad noolaaba deganoo dadku igaa wax qabsaday dowlad goboleed iyo dowlad dhexmidna iyagu waa galguduud eeriya galguduud ama galmudug aan dhehe marka arrintaasu waa arrin u baahan in dib loo abaabulo mas-uuliyadda koobaadna waxay saaran tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka iyo shacabka deegaanka degan oo weliba dadka anuu ka dhashay ugu sii liitaan sababtan ku sheegay inay ugu liitaan fiiri dhaqaalaha ugu badan iyagaa lagu sheegay inay leeyihiin dadkan reerkaan guud ahaan waxaan ka wadaa hiraabka laakiin waad si kala daran yihiin oo qolada hadda hurdaysa oon sooba kicinba waa qoladan hiraabka koofro waay hiraabka waqooyi xooga waa wax yaroo diirahu leeyahay waa nool yihi sababta waxa waaye fiiri warshiiqaa ugu sakaysay ee balcad fiiri hal mashruuc oo intay ka tashadeen ay ka fuliyeen lama hayo ma gaalaha kasoo shaxaadaano ama carafa ka keenaano ama jeebkooda ka dhiibaano dhaqaalaha ugu badan ayagaa iskale dalka waa la yaqaanaa dadka u dhaqaalo badan maaragtay waay ka mid yihiin kaday sax ataa ko ayn labo waay ama waaba kow laba warshiiq waa sidoo kale cadala haddaad tagtid meelad ku yeegta male hal hotel male hal caawo qof reer magaalada tago uu seexan karo labaatan dollar konton dollar waa laga qaaday meelaan seexdo sariir iyo qol yacni mukayaf loo aan seexdo maafi cadalada loogu tegi maayo aaday baala hadda la xoreeyay weli ilaa hadda wax laga qabta ma jiraan waa degmo ma hadday weyn ma jirto jawhar oo dowladda deganeed lama hayo wax ka jira ma jiraan xagga haddii lasii aado ceeldheer iyo galcad iyo oo lix bilood ka badan lahaayey sanad ka badan lahaayey wax laga qabto ma jiraan waa laga soo hayaa haddana marka waa nasiib darro marka qodobka ama qaybtaas uqaan waxaan qabaa ha lagu daaweeyey mugta cudurka haddii la bixi waayo mararka qaarkood daawo xataa waxaa loo qoraa mugta deegaankan an waxaan qabaa mudug baraxley meesha dhihi jira waa mudugda koofure iyo gureceel imanka camiray inta lasoo raro ha la yidhaahdo ceeldheer iyo aadan yabaal iyo cadale iyo shan sano idinku gacanta ku qabta ee wax ka qabta dadka hurdaana kiciya sababta waxa waaye ayadan dowlad dhex taageerin oo dowlad goboleed aysan jirin ayaa gureceel waa ogtaha todoba isbitaal ka badan ku taala iyo intaasoo farcaba jaamacadeed iyo boqlaal masaajid iyo iskuulle iyo intaasoo taqadamaada oo weliba dagaal adag lagula galaa khawaarijta